maanta ay bishu tahay 30 bishii 10aad 2021 waxa shir isugu yimid saraakiisha gudaha sagaalad ee ka amnisham iyo madaxweynaha koonfur galbeed shir albaabada uu xiran yihiin ayay ku qaateen magaalada Xudur taas oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa hawlgallada lagu baxsanayo argagixisada Al-Shabaab. Sidaad ogtihiin, gobolka Bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabadiidku ka gooyeen wadooyinkii, isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan qutul dururigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bini'aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabadiidka Shabaab, isla markaasna loo furi lahaa wadooyinka gobolka Bakool, degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo la isku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo, Shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado, si shacabka gobolku dhaqan ay u helaan amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican. Sida awadeed, shacabka gobolka Bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabadiidka iyaga dhibka ku hayo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib, in xaaladda nololeed ee gobolka wax iska bedeli doonaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.